xildhibaan farax macallin oo ka mid ahaa xildhibaanada dalka kenya ayaa laga saaray xisbiga uu ka tirsanaa guddida fulinta qaranka xisbiga wiper party nec ee dalka kenya ayaa hadda qalinka ku duugay in xildhibaanka laga soo doorto dhadhaab farax macallin laga eriyo garabka siyaasadda ee mucaaradka sababo la xidhiidho hadallo diilqaaf oo uu dhowaan ka sheegay ayaa la yidhi dibadbaxyaal kenyaan ah oo dhallinyaro ahaa muuqaalka hadalka farax macallin soo shaabaxay dhowaan ayaa cadho weyn ka dhex abuuray baraha bulshada iyo barta internetka sida ay ku warantay warbaahinta dalka kenya farax macallin mar uu la hadlayay dad soomaali ah oo ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada nairobi ayaa waxa uu xafladda dhexdeeda ka sheegay in haddii uu ahaan lahaa madaxweynaha dalka kenya uu gowrici lahaa ilaa 5,000 oo mudaharaadayaasha dhallinyarada ee jenset hadalkaasi ayaa ku beegmay xilli dhowaan ay socdeen mudaharaadyadii ka dhanka ahaa sharciga maaliyadda ee dalkaasi kenya dhallinyaradan kenyaanka ah ee mudaharaadka waday ayaa aada uga cadhooday hadalka farax macallin uu jeediyey sida ay sheegeen warbaahintu hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wiper ka kolonso ayaa ogolaaday in xisbiga laga caydhiyo ama laga eriyo farax macallin oo uu ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay inuu ku dhaqmo qiyamka xisbiga islamarkaana aanuu ku matalin hadalka xun ee uu bulshada kenya u jeediyey sidoo kale wararku waxay sheegayeen farax macallin ay u yeedheen guddida qaabilsan ilaalinta wadajirka ummadda kenya iyo sidoo kale ka hortagga hadallada xanafta abuur kuwaasi oo weydiin doona sida la sheegay farax macallin hadalka bulshada kenya ka cadhootay ee uu fagaaraha ka sheegay sababaha ku kaliftay u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121